كلاتورا اكسن اخيار سنة داورة ساي ادير كيمبا ملكستو اتوكتان داو غيال كسور وادا مركلة يوميت كميدا برامشدين اندا عرشو ما توا اربعو تاريخ دانا والابي يالباتن بشا فبرايو سنة كالباكن يصدح يالباتن برامش كان واكي وغور ريي ما توا اربعا برامشا ان ادين كوكو تلقلني هدي الله وودري كرالي نغضو برامش كان وحينو كو ايجي دونا ارن قبصتي ورباهينتا oo marka aad uga yaabisay Jabaanka iyo Mareykanka iyo xulafadooda maxaa dhacay dhawaan ayaa ahay markii Mareykanka buufin Jiinuhu leeyahay loo diray oo aad ay isugu wareereen ilaa markii dambe la soo riday haddaba Jabaan maxaa loo diray saacadihii la soo dhaafay kubad weyn ama banooni weyn oo sida bir camal bir ka samaysan ayaa badda loo raaciyay meelo kiimid iyo waxa ku jira iyo waxa uu yahay ayay ku wareereen xabihii Jabaan waa lagu kala qararay khubaro Mareykana iyo qolooyin kalena goobtii waa la tagay baaritaan lagu hayaa macunuga jeegada xiran ee Kuuriyada Waqooyi ayaa soo diray mashiinihii buufinka hore Mareykan iyo Kanada iyo ugu diray ayaa halkan hadana u soo diray warbixin baan idin kaga hayaa أريو عبد القادر محمد عشر نظارة يا برنامج كيد الله سعودسينية برنامج شذين أنا وحق عنا قسية شركة دا حوالات إلى سفاري ريميد حرونت يدوا يوكي أذيك يدوا أونلاين إلا يميك وضمضا أي حوالات دا كوغدر كرتوحة كمدا كينيا صوماليا يوغاندا جبوتي إتوبيا سودان سود سودان تنزانيا إيو تركي قيمهانا آد أي أجبانيهاي مركا الله إيغو شركة دا حكالا إي كشاقي حوالات دا حوالدن و اونلاين واتهي داو ديال ساعده لسو رافي ورباهين تودك جبان غارهان إذا عبد تاغير تدولد وحا قبصدي ور دادكي ورن كارك جحكلي وركن وحا لشيغي إن حيبها ودك جبان ميل كمدا لغو أركي وحا قريبة أو آن هوري لو أرك أو آن بد جبان لغو أركين هدبا سيدي وحو دعان هدبا وحالي يهي هويني يهو دقيدا او بادا ميل كدو جوغا ديگان كاليرادو انشوهاما ميشا ليرادو اي كاترسان غوبال كاليرادو شيزوكا اي ودكا جبان اي وحي اركان بادي قدهيدا او وحسود دل دلوما يان ويابين wixii way soo dilodilomeen way soo gudgudoomeen way soo gudgudoomeen xabtii yimaadeen waxay u muuqdeen wax meel kale laga hagaayo way soo soconayaan ayagoo bacaadka jooga ayay soo soconayaan sida warbaahinta ay sheegayaan kadib way shakiyeen islaantii iyo odageedii xabta ku sugnaa dadkii horta xabta dhinacyada ka joogo dhan waa kala carareen وروحا كان محييين وروحا محييين نبكى جبانيس كا نوكليرين عبيين تقال كيلا ما دي أدوك واتي مرايكا كلا ببام كنفتي أولا ببغولا كن يرور غفا إكا غنمت مرغول بمركا ويشكي سيهين تشاينيس كا ويشكي سيهين إنوكا جاقا حيركا وقويقا كوريا ويكا بقايان وحوال بوكا بقايان مركا وحوال بقو قفلان أمو إذو كوكار حايسي لي نوكي جباليسكا واكال عرين بوليسكي الوور قريين قب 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 عيدا مدي بوليسكا والوشا يقول مركي كوركا أركين وحيدا دين أنك وحانو باعنا عيدا سيقارا أطوى بران وحاكا وي قرحي كران سيدين لغو كران دادكي ميشا دوال لغفوغيي والا كال أرطي نمن مركا وحا يميد أو ماسكراتي أه أو ألابتو إحرطاي واتاي مركا بوليسكي مركا يمادين wixii way fiiriyeen way taataabteen waxay ogaadeen waxa kan inay yihiin bir sida kubadii oo kale u weyn marka waxa leeyahay waxa leeyahay booliskii waxay la kaashadeen waxay u yeereen ciidamo waxa degan Jabaan ciidamo Mareykan degan oo aad u tiro badan khubara looga yeeray kuwa Kuuriyaana waa la yimid war waxa kan maxay yihiin dadkii waxa la ilaahay ka fogaada meesha ha u soo dhawaanina
nimankii markaa waxay ku guuleysteen horta baalkii waa la qaaday meel gooniya la geeyey. dadkii marka waxaa loo sheegay baalkan in xoogaa uu seef yahay uusan qarxayn, laakiin wax warbixina oo kasoo kordhay ilaa hadda ma jiraan. nimankii baalkii waa qaadeen meel laga soo wado iyo meel kale lama yaqaan. haddaba warbixin telefishinka Aljazeera uu ka qoray arrintaas haddaan idinla wadaago sida ay u qorneyd waa sidan, waxay yidhaahdeen waxyaabo qariib ah oo aan la garanaynin ayaa laga helay badda Jabaan, waxaana ay ahaayeen kuwo walaac abuuray, waxaana baraha bulshada qabsaday waddanka Jabaan sheekada bahalkan ama waxa kan aan la garanayn waxa ay yihiin. haweeney iyadu iyo ninkeeda oo ku nool aliri meel ku dhow badda la yidhaahdo Inshuhama ee gobolka la yidhaahdo Shizuoka ayaa wargelisay ciidamada iyo saraakiisha ama maamulka ayay wargelisay, waxayna halkaa ka heleen oo ay arkeen kubad bir ah oo weyn, waxayna gaarsiiyeen madaxda. waxay ku yidhaahdeen kubaddan weyn ayaa meeshan lagu arkay ee balkaalaya arka. marka waxaan leeyahay waxay gaaraysaa 1.5 mitir sida ay warisay idaacadda dowladda Jabaan taageerta. Poliisku waxay yidhaahdeen ilaa hadda khatar inuu qarxo ah meeshan kama muuqato, laakiin ilaa hadda wax xaqiiqda ku saabsan arrintan oo ay caddeeyeen waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid iyo cidda soo dirtay lama yaqaan. marka sheekada marka halkaas ay marayso, warbaahintu marka waxbay qodqodayaan, waxba dadaa la wareysanaa, waxaan leeyahay war waxa kan maxay idinla tahay? hadda Jabaan, Maraykan waa isugu tageen baddii Alabaara, waxaan xaggee ka yimaadeen? horta nin Jabaanees ah oo dadkii la wareystay ka mid ah oo khabiir ah wuxuu yidhi aniga waa shakisana, uu yidhi ninkaas, waxaan ka shakisana, uu yidhi buufin iyo barooni bir ah oo wax ku dhex jira aan la garanayn. marka ugu dambaysa hadday reer galbeedku ay duleeliyaan waxaas sunaa kasoo bixi karta, nuclear sun oo dadka laayaa kasoo bixi kara, wax kastaa kasoo bixi kara. marka anigu waxaan ku talinaa u dhahay inaan lagu degdegin waxa kan in la duleeliyo. hadda Maraykan oo kale wuxuu yidhi buufinka way ku wareereen, wuxuu yahay garan waayeen, marka dambe gantaal isaga dhufteen. gantaal aaba ku dhufatida wuxuu yidhi waxa ku jira maa ogtahay. marka wuxuu dhahay aniga khatar badan ayaa ii sawiran oo dhahay adduunkii waxyaabaha laga fakarayo dagaal iyo gantaalo in laysku rido iyo wax ka duwan oo laysku laynayaba hadda ii sawiran uu yidhi. marka baroonigan hadda baaritaana lagu hayaa waa la wareeriyey Maraykan iyo Jabaan iyo raggan xulufada ah. ninkan machineskiya cunugan madax xeeran oo maalmahan laftirkiisa celcelis ahaa miyaa soo tuuray iyagaa meesha ka dhow, labadooda midkooda marka looga shakisan yahay. ilaa hadda marka cid sheegatayna ma leh, waxa kan waxay yihiin ma leh, waxa ilaa hadda ay dowladda Jabaan iyo Maraykan waa ku wareersan yihiin sidii buufinka loogu wareeray oo kale iyo waxa kana lagu wareeray, wax ay yihiin ma wax oo nuuc kale ahaa, ma wax qarxi rabaa, waxay yihiin lama yaqaan. ilaa hadda marka baaritaankii ku wadaan way isu habar wacdeen Maraykan iyo Jabaan iyo khubaradoodii Kuuriyada Koonfureed iyo Ingiriis iyo wixii meelaha ka dhowaa oo dhan waa la baara waxa kan maxay yihiin. waxa kan waxay yihiin waxaa ka horeeya waa birbir, waa bir sida banooniga oo kale u samaysan oo qafilan, wax ku jira xataa ma yaqaanaan. maxaa nooga soo bixi doona waxa kan? war waxa kan maxay yihiin? markii si loo fiiriyo waxay u eg yihiin waxyaabaha miinooyinka badda la dhigay leeyihiin khubarada qaar. haddana waxa kan way ka weyn yihiin. waxa kan xaggee laga soo diray saacadihii ugu dambeeyay badda ayaa soo maray maraakiib Chinese iyo kuwo kale ma eriyada soo maray, xaggee laga soo taraarixiyey wax? haddii idaan ha la ysku ciyaaraa socota macalinka weyn iyo saaxiibadiis waa la waalay maalmahan.
Chinese are logishi kisayin ada leya unu gajaga xilka waxaas magaarin laakiin Chinese kan oo buufikan waxa samayna ayaa hadana banooni badeed u bilaabay hadaw wixii ku soo kordha arintan waa la socon doonaa waa baari doonaa idinkana waan idin la socodsiin doonaa hadii Allah uu dilii ka raali noqdo daawadayaal barnaamijyada fadlan share gareeya oo like saara sidoo kalena fakarkiina iyo aragtidiina kasoo dhiibta ee soo qora fariimaha haddaad ku cusubtahay Facebook geena fadlan subscribe saar haddaad ku cusubtahay Facebook geena follow garee haddaad ku cusubtahay YouTube geena subscribe saar anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijkeena la socodsiinaya inta aan mar kale kulmayno waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.